السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كنتي هبان داوديا الملك استاجبتان وحان دلان هبان وعلى وناكسن قدبه دور فوق دور كنن هبان كعا وحايته وحاسم لحد اللي نغ سو غاده جيده كوتيميده دنجري هي جوبته وفديه دل كامره كان برحان روب لي على هي باش عالم كا اي كو غد جرتا تاغرده دللكا اون سامي عذركا ايبولا بسم الله الرحمن الرحيم مدحونا جمهورية مدن إسماعيل عمر قلي أي تعسي تيران يلا أدري قويسك إهل كي يقراب دو كبحي دنجري هوري جمهورية جوتو فدي ذلك مريكنك الله نحرسته مرحون رب الهي مرحونك وحا وكالم وحتر لي وكقاتي لنعي ذا دبلوماسية دا يدلكينا سنوتك مركو وها كون سقال بقول يشيني سيديتك مرحونك وحا ومضحكاها مسؤولين تي اوغو ريسي سفارة دا دلكين وكلي يهي دلكا كينيا مرحون ربع الهي وحا الله مقا عابل سنتك كون سقال بقول يليحي سيديتك وكيلك جبوتي وقابل سن برنامج دا قرام دا مدوبة دلكينا دريال كديانكا كان يكون سجال بقولي سيدي سيدي تنكي مرحونك وحوها وكيلك جوبتدا اه جمهورية جيبوتي وفديا قرمدا مدوبي يوسفيركا جمهورية جيبوتي وفديا دالكا مايكنكا كون سجال بقولي سجالي سيدي تنكي وحو نقضي دنجرها جيبوتي وقابل سندالكا كندا يشوفوا ويروكتي سوتاي مجالا واشنطن ادالكا مايكنكا سند كون سجال بقولي سيدي سجاشنكي الا يكون سجال بقولي افري سجاشنكي وحو مرحون روبلي او الهي ونقضي وكيلك جيبوتي قولها امانكا قرمدا مدوبي وحانو مدح كنقضي وقتكاسي بدقي قولها أمانك وقابلسن حيراده لغو سورغي دالك هيتي مرحون روبلي الهي وحا وها رقعدا دبلوماسينتا رقعدا دبلوماسينتا قرمدا أفريكا كسوغن عرقا مريكنكا وحان وقتكا سي كبحي وحان وقتكي سو كبحي عوجينتا إسكاشيكا مريكنكا إيو قاردا أفريكا سنت كوكو سغال بقولي سغالي سغاشنكي وحا وكردي دالك كسابسن هرمرينتا صحافة دالكين وكلية هاي دميدا madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ugu talay balada ugu sareysa dalkeena loo yaqaan oo national defense de juin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudan ee maxmud cali yusuf ee dhammaan diplomaasiyinta dalka iyo waliba shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tacsiis tiraya la u diraya oo iska ehelada iyo qaraabada uu ka baxay marxuun roob la culahay waxaana aan eebo uga bareyna inuu ka waraabiyo janniinkiisa oo iska ehelada iyo qaraabada uu ka baxana samiri iimaanu ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un isla geerida ku timid danjarihii jabuuti u fadhiyay dalka mareykanka marxuun roble culhaye ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudan ee abdul qadir kamil maxamed ayaa u diray tacsi tiraanyada qoyska ehelka iyo qaraabada uu ka baxay marxuumku ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda waxa uu wax ka tilmaamay dowrka uu marxuumka kaga jiray diblomaasiyadda dalkeena isagoo markaasi dadaal weyn u galay qaranka waxaana uga barayaa inuu naxariistiisa janna ka waraabiyo samir iyo iimaanna ka siiyo intii uu ka baxay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun allah uu naxariistay sidoo kale waxaa tacsi tiraaya la u diraya geerida ku timid danjarihii hore jamhuuriyadda jabuuti u fadhiyay dalka maraykanka marxuun roble culhaye guddoomiyaha golaha baarlamaanka mudane maxamed cali xumed ra-iisul wasaare hore dalka mudane dileyta maxamed dileyta wasiirka warfaafinta boosaha iyo warisgaarsiinta mudane cali xasan bahadoon danjiraha jamhuuriyadda jabuuti u fadhiya dalka jarmalka mudane aadan maxamed dileyta danjiraha jamhuuriyadda jabuuti u fadhiya dalka qatar mudane muumin xasan bare danjiraha jabuuti u fadhiya dalka masar mudane muuse maxamed axmed iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda mudane muuse maxamed cumar sidoo kale waxaa tacsi tiraya la u diraya xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha mudane nagiib cabdalla maxamed kaamil waxayna dhammaantood u dirayaan tacsi tiraayada qoyska ehelka iyo qaraabada ka baxay marxuumku waxaana eebo uga baryayna inuu naxariistiisa janna ka waraabiyo samir iyo iimaanna ka siiyo intii uu ka baxay marxuun roble culhaye inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun wasiirka caafimaadka doctor qaasim isaaq cusmaan ayaa shalay kulanlay qaatay madaxda xarumaha caafimaadka ee gobolada dalka gudihiisa kulankaasi waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ujeedada shirkaasi ayaa ku saabsaneed xaqiijinta horu socodka mashruuca uu maalgeliyey bangiga adduunka ee ku salaysan awoodda caafimaadeed kaasi oo loogu talagalay xarumaha caafimaadka ee gobolada dalka gudihiisa kulankaasi madaxda xarumaha caafimaadka ee gobolada ayaa ka waramay sidii mashruucaasi uga hirgeli lahaa gobolada ay ka socdaan wasiirka caafimaadka doctor qaasim isaaq cusmaan oo kulankaasi ka hadlay waxaa dhakhaatiirta uu ku booriyey in ay ku dadaalaan mashruucaasi caafimaadeed ee loogu talagalay dadka ku dhaqan gobolada dalka gudihiisa
iyadoo la xidhiidho barnaamijyada ballaaran ee tababarada xirfadaha ee loogu talagalay dhalinta meel dhow kaga hadhay waxbarashada mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha oo ka kooban agaasimaha guud ee tababarka xirfadaha ayaa shaqo ugu baxay 5 gobol ee dalka gudihiisa. Mas-uuliyiintu waxa ay howlo shaqo ka bilaabeen magaalada xarun goboleedka ee Cali Sadiix, waxaana halkaasi diran ugu soo dhoweeyey prefect-ka gobolkaasi mudane maxamed waabiri casuule iyo gudoomiyaha maamul goboleedka mudane cumar axmed wacays. waftigaasi waxa ay la kulan qaateen xarunta maamul goboleedka Cali Sadiix, mas-uuliyiinta waxgaradka ruqaasha iyo dhalinta magaalada Cali Sadiix, waxaana uga warrameen barnaamijyada xirfadsiinta dhalinta gobolkaasi Cali Sadiix ee wasaaradda waxbarashada qaranka ee tababarka xirfaduhu ay u wado dhalinta reer Casajoog. waxaa la qabtay gacanqabad wanaagsan oo dhalinta wax loo qabanayo wax la barayo ayaa loo yimid oo laga wada hadlay, waa lagu heshiiyey beefeega iyo iyaka iyo duqaytida iyo dhalinta way ka heshiiyeen, sidaana way ku mahadsan yihiin. Gacanqabadka wanaagsan oo waxbarasho ah ayaa loola yimiday, sidana waa la qaabilay oo wixii gacanta oo dhan ka socda oo ka mid a wax shofeerka, makanisyaanada, elektrisyaga, borombiyega, tani kale se dabaqita cuntada la baro, wax foormo fiican weeyaan. Haddii alla yidhaah waxaa dee lagu tala jiraa in inta hal degmada Cali Sadiix dee laysugu yimaado haddii alla yidhaah haddii oo wax lagu barantii, sidaasay dee waan walaalka ku heshiinay iyo dowladdaba wayna maha ku mahadsan yihiin. iyagoo ay la xidhiidho mashruuca fili socio ee garabgalka dadka ay hayntoodu hooseyso, wakaaladda horumarka Jabuuti ee ADDES ayaa qunqorosi tababar u socday muddo 3 maalmood ah ku qaban qaabisay magaalada Cadeeta Jura. tababarkaasi muddadii uu socday waxaa lagu soo qaaday la dagaalanka nafaqadarada hooyada iyo ilmaha. tababarkaasi intuu socday waxaa ka faa'iidaystay haween fara badan oo ku dhaqan xarun goboleedka Tijuura iyo degmooyinka hoos yimaad, waxaana haweenkaasi ay ka faa'iidaysteen sidii loogu hordegi lahaa nafaqadarada soo food saarta hooyada iyo ilmaha. waxaana halkaasi ka hadashay Marwo Suleekha Xamed Maxamed oo ka mid ah wakaaladda horumarinta bulsho ee ADDES. waxaan u nimanlay mashruuca la dagaalanka nafaqadarada Tijuura ayaanu ku qaadanaynaa 3 isho oo formation ah. waa mashruuc ay isla shiraakoobeen ADDESta iyo Bank Mondialka. waxyaabaha aad baranaysiin waxaa ka mid ah sida loo qaado miisaanka, sida dadka loogu wacdin geliyo ubaata imaashkaad haysatiin ood islamaa ku wacdin gelinaysiin, sida cunto fiican oo nafaqo loo cuni lahaayeen, iyo inigii oo sameynaya cunto karis, loo sameynaya hooyooyinka, loo sameynaya ubadka. marka insha allah waxa loo baahan yahay inaad iniguna nala shaqaysiin. waa projet weyn, waa projet wadanka ku baahay. wadanka wax badan soo kordhinaya, hooyooyinka wax soo kordhinaya, ubadka wax soo kordhinaya. marka waxaan u baahanahay inaad nala shaqaysiin projectgan sida uu u hirgalo, u hagaago, dadku nafaqada ay u baahan yihiin ay uga helaan, ubadku nafaqada ay u baahan yihiin ay uga helaan. projet weyn, waa projet wadanka ku baahay. wadanka wax badan soo kordhinaya, hooyooyinka wax soo kordhinaya, ubadka wax soo kordhinaya. marka waxaan u baahanahay inaad nala shaqaysiin projectgan sida uu u hirgalo, u hagaago, dadku nafaqada ay u baahan yihiin ay uga helaan, ubadku nafaqada ay u baahan yihiin ay uga helaan. helinaysiin sida cunto fiican oo nafaqo loo cuni lahaayeen, iyo inigii oo sameynaya cunto karis, loo sameynaya hooyooyinka, loo sameynaya ubadka. marka insha allah waxa loo baahan yahay inaad iniguna nala shaqaysiin. waa projet weyn, waa projet wadanka ku baahay. wadanka wax badan soo kordhinaya, hooyooyinka wax soo kordhinaya, ubadka wax soo kordhinaya. marka waxaan u baahanahay inaad nala shaqaysiin projectgan sida uu u hirgalo, u hagaago, dadku nafaqada ay u baahan yihiin ay uga helaan, ubadku nafaqada ay u baahan yihiin ay uga helaan.
دمر كنا فقد أيوب هاي ما يوجه لان بلشتو نا إنه جوه هجاتو إنه إما هو كبعده. برفيقا قبل كا عرتا مدن عبد الله درر عكية يقدومية هما من القبلات كا مدن عمر جامع بدوا إيه ولي بلية سنقرون البيغتون أي شلي بغضي تولوية كاسكتورية بنين لي كاتر سن قبل كاسي عرتا أو هالكاسي لغا وضاها ولا لغو دقا يو هاما هابيها وجددا كدن بيسا وقشدا أي أحسد بيو لغدار سين لها دوينها كل دقان تولوية كاسي لغونا دمي لها حرات كا كرنشا بيو لآنتا waxaan hawsha si maalgelisay xogaga ciidamada faransiiska ee ku sugan dalkeena kadib booqashada prefect gobolka Arta iyo gudoomiyaha maamulka goboleedka waxa ay bulshada ku dhaqan tuulooyinkaasi ay uga mahadceliyeen xogaga ciidamada faransiiska talabadaasi ay ku taageerayaan in wax laga qabto biyaanta halkaasii laga dareemay ciidamada gendarmeriga ayaa hawl ballaadhan oo ay qabteen maalintii Isniintii ee 22ka bishan waxay gacanta ku dhigeen 4 hiliblee oo si sharci darro ah u qalay 6 iyo 7 neef oo ay ku wadeen suuqyada magaalada madaxda sida ay sheegeen ciidamada gendarmerigu xoolahaasi ayaa ah kuwa aan lugubin caafimaadkooda waa aan soo marin xafiiska xoolaha waxaana intaasi ku dareen si qarsoodi ah in lagu waday siribadaha kala duwan ee magaalada madaxda ciidamada gendarmerigu waxa kale oo ay sheegeen in cadka xoolahaasi ay u qaadeen xarunta xoolaha ee Bulcaws oo halkaasii baaritaano loogu sameeyay intii aan loo qaadin dadkaasi ku dhaqaaqay falkaasi jeelka dhexe ee gabad ciidamada gendarmerigu waxay intaasi ku dareen in 4 hiliblee ee talaabadaasi ku dhaqaaqay la horgeyn doono garsooraasi sharciga looga maro wararka caalamka caawa idin ku hayna waxaa ka mid ah haweeneyda madaxweynaha dalka Central Africa Catherine Samba-Panza ayaa shalay dib isku shaandheyn ku samaysay xubnaha xukuumadda ku meel gaarka ah ee dalkaasi Central Africa waana markii labaad muddo haddan laga joogo sanad waxa ay haweeneyda madaxweynaha dalkaasi ay isku shaandheyn ku samaysay xukuumadda dalkaasi waxaana xukuumadda cusub u soo biray 6 wasiir oo aan horey uga tirsanayn xukuumadihii hore ee dalkaasi xukuumadda cusub ee dalkaasi ayaa ka kooban 2-3 xubno halka tii hore ay ka ahayd 17 wasiir tan iyo markii talada dalkaasi laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Francois Bozizé bishii Maars ee 2013 waxa uu dalkaasi qarka u gaaray dagaal sokeeye ka hor inta aan la sameyn xukuumad ku meel gaar ah ee madax ka tahay madaxweyne Catherine Samba-Panza magaalada Malamo ee caasimadda dalka Guinea Equatorial waxaa shalay ka dhacay shirweyne looga hadlay halista cudurka Ebola waxaana shirweynahaasi halkudhig loogu doortay la dagaalanka qaarada ee cudurka Ebola shirweynahaasi waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid ah hoggaamiyeyaasha iyo madaxda dalalka qaarada Afrika iyo madaxweynaha dalka Zambi Robert Mugabe oo ah gudoomiyaha xilka haya ee midowga Afrika oo kulankaasi ka hadlay waxaanu ku baaqay istaageersi iyo midnimo qaaradda si taageero loogu fidin lahaa dalalka uu cudurkaasi Ebola ku habsaday sida xun uu saameeyay ee kala ah Liberia, Sierra Leone iyo Guinea shir madaxeedkaasi ayaa kusoo beegmay xilli cudurkaasi Ebola uu gabaabsii ku yahay dalkaasi aan soo sheegnay dalka Liberia 4 qof oo la sheegay in ay yihiin kuwii ugu dambeeyay ee cudurkaasi u jiifa ayaa lagu soo waramayaa in ay ka bogsadeen cudurkaasi oo ay maanta ka baxeen dhakhtar ku yaal magaalada Monrovia tacsida waxaa kale oo tacsi tiiraanyale u diraya qoyska ehelka iyo qaraabada uu ka baxay marxuun Roble Colhaye gudoomiye ku xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane cilmi cusiye wacas waxaana eebo uga baranay in uu naxariistiisa janna ka waraabiyo marxuunka samariye iimaanag samariyo ibana ka sii ehelka iyo qaraabada ka baxay marxuunka ina lillaahi wa ina ilayhi raajicuun daawadayaal waxaa intaasi ku idar war wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaaray intaan warkan mid lamid isku imaan doono waxaan idin ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo